السلام عليكم عويس وناكسن ورعليال كويس هادو هذا عويس كلاي او حيس بضان وعين الله قادان انو ميت كميدا ورعلاها قيمها بضان ياد كبرتين وناقا عاوحين الله شاكيسان انا ان شاء الله ولالكين ابو بكر محمد وان قياسي او ان بضانو ايدي كميدينا تسفي عنو قرانيسان ابو بكر بان سوق بانيا السلام عليكم. يا السلام وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ أهلا وسهلا أستاذ أهلا محمد نوكا يا ضحيو شهنا واد عبيسا ما تشعر كحي سبضان يو ما عرقتي سوى رئيس حي سبضان بان قادن هنا مركايا أنو تشلكو ينقلكو إنا شاحاق صوت ياسو محان دي ياسو وطا شاكن كوها يا شاكن كو شيقيا إن شاء الله تعالى motor wala soo garan soo dhawaada ila subhanahu wa ta'ala aydin xifdiyo shahaaga wax ku soo xasuusta moogtahay waxba waxba ku soo xasuustaa waxa ku soo xasuusta waxay tahay oota aniga waa soobanahay wili wax shah iyo wax gaxwo wili lama cabin wax biya ah nin amaalin nin oday ah maana waxa uu dhaawacay tahay wadamada yurub wadamada gaalada يعني لو تنسى على صومة ما كان صحيح ده وحيد قال هذا ويقول مع ذا يعني وقلنا له قال ما سوما يا ذي ما يده ما كان وعي كولا إذا قال صومة سألوا قدك سألوا قدك ما كان يعني أنا قولي إلا دو صومنا الحمد لله ولي لا ما أفرن أفركنا ولا مسو قارن هذا قوى أفرت ما كان كلها وحيد عشو ونكسنا عشو قوسو دو صفلا وانكحوما أستاذ والله وانكحوما هاي وابن أغا لكن ما أقان سبانو إلوبي ما هين إنا قراجع سو قادو وان إلوبينا أفتوكتين بعد مقاتك مايا يعني مايا محاك الله متقانا غسالة الوحيدة هاي وصومنا هي كوانكا عدى كوانكا بو ساغنا موكتا موكا إيقا قليا كوانا هذي سيروا تكتك جيروا وعن كفر أحسن يا مستعبا بيقو صومن إنا ندتك الله حد لينو حلقا شيكا دادا شيكا يربانكو سيحيري وديت الموزيكا صح aya maalmaan sheekadaasi qisadaasi social media ay aad u dhex socotay ma qaanina dab tahay iyo in samays ay tahay laakiin wuxuuga qosola ku jira haye maxay tahay no sheek waxay leedahay qisadu oday reer mudug ah ayaa ma aragtay lagu yiri coronavirus adduunyadii waa asqeeyay culays badan buu abuuray isku imaatinkii baa la diiday إلا حشكي يا مسجد كينبي صلى الله عليه وسلم بالحرق اللهم صل عليه مركزين تساوي جيد بعريدي رمضان كير رمضان أنا محل لقى الشيء يعني عدك عمر الله رمضان حشكي بكورونا فيروس لوحده رمضان واحد كشيء يقول رمضان محل لقى شيء رمضان هو يقول في الخياطة لا بلا شيء قصر بلاوة رمضان كم رمضان رمضان قال السوما إلا دايت رمضان نور كيس يسيب يقول بركة رمضان درسوا قبل ما ماسو درسوا جين رمضان ثناء اعتدار كورونا فيروس واحد وكيف قارية صح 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 هذه هذا وقي واحد يقول سنة بلاها قف كاش كذا اللي قصة بي رمضان كعاف ما تكيه هذه حتى أستاذ كي رمضان ككورن يعني سونكا مقال له جيسة إيو جويجا محوق دون تهاي رمضان النادي السوداء في هرت أستاذ أنا نصيب درة وحبضنا وشيعه ومقالة كشيعه مقالة يو هاي ما بحن هذا مدام لها لما بلوت كسي دوبة أنا يرى سفر سنة مركي قد مسيت وبيا شوي وحنكي ما ذي دمات كي فبراير إشي فبراير دمات كي مارش مركي سوق اللي سيك كي ما ذي بقولك كم بحن برجع مقالة ده كم ورايو قولي كم بح نقدها يعني قولي ما جوكتها دي أنكب حينا مكفوجا أو ده واحد ضروري وأنا بحاول ألعب وقول بسوي ديو أديك إن بويس كوسو قادم يعني ما عرفتي ده مقالة دي أنقلت شري يو تدخل استحكي لشري لشيكيني ما عرفتي حالة الجودة اللي سكوا رسني لكن ده وحبا وقف سوشيال ميديا ده حجوا وحبا ما سيكنا وحال كنا وحبا ويلا والله دد بدن بقى كورونا هو سامي oo dad badan buu shaqooyin kugu galaftay dad badan baa ma aragtay noloshoodii meelay kala soo bixi jireen xidhan yihiin
dugsiyadii baa ka mid a jaamacadihii baa ka mid a waxaa ka mid a meelihii lagu ciyaari jiray waxaa ka mid a meelo badanoo saas u saameeyey marka ilaahay iyagana culayskaa ka qaado waa rabadaan laakiin dee rabadaan mubaarak waa bil farxadeed bil naxariis bil dembi dhaaf bil is-xasuusasho bil khayroo ilaahay naxariistiisaan weydiisanaynaa inuu ilaahay dembigeen iyo ma aragtay culaysyadii jiray nagaga qaado barakada rabadaanta ustaadkeygiio ilaah ku xifdiyo dhinaceena horta yani ramadaan waxa keliya dhadhan u yeelay qiima yani aan ku dareemeynay anaga waxay ahayd maadaama aan joogno wadamada qoobaha ah waxay ahayd taraawiixda iyo isku imaatanka walaalaha iyo intaa laisla afurayo iyo marka arrimaha dhan baa istaagay ba hadda marka yani guryaha baa lagu jiraa waa laiska soomanyahay ilaahay aqbala ma fahmi maka makaan shidana maka niyada ku dhisana ma fahmi sheekh sideesa makaa iska shidana niyada ku dhisana ma fahmi inkastoo aniga waxaa ii qorshaysnaadu waxay tahay group inaan u kaxeeno cumrada marka taa dhan way baaqatay yani waa ka xunaa ma fahmi ani waxaa aaminsanahay ramadaanka qofka inuu maka madiina kusoo aad u sii macday sababtoo ah maka aa furtid kadib taraabiixda sheekh sudays iyo culimada kulli codkooda maqlays dareen gooni dareen gaaray leedahay way ugu duwan tahay meelaha kale oo dhan marka insha allah tacala waxaa rajeynaya waxay tahay sanadka soo socda insha allah in biidni illah ani adiga baa isla afuri doona biidni illah allahu akbar insha allah weli baan ku afurno xajka iyo masjidkii nabiga insha allah insha allahu tacala diyaar anigalastigayga sanadkan koronu wuxiiga jeeday cimradaan ka fikiray inaan markan maaragtay aado nasiib darad waa kan maaragtay karoonihii wax walba inaga laaqay dhow xitaa sanadkan waxaa qorshahaygu jiray waxaan wadnay safar waad ogeyd ba qeybaad ka ahayd safar hore u soco la yidhaahdo tuur oo 2019kii tuurkiiyo safarku wuxuu ahaa waa markaagii iyayna mari oo inagii wada samaynay jigjigaa buurama hargeysa maaragtay xamar iyo magaalooyinkii kale idinku soo marteen sanadkan markaa hore u soco ayuu safarku ahaa geedi dhiirigelin oo hore u socaa oo wadano badan oo maaragtay asia iyo africa iyo yurube iskugu jiray nasiib daro coronavirus baa wixiiba khalkhaliyay marka lacalahu khayr ilaahay baa garanaya ustaadkeyga aad iyo aad maxaa ka baratay adi shaksi ahaan cudurkan hadda faafay maadaama guriga ku jirtid awel jadwal badanaa lahayd waxyaaba badanaa jeedin jirtay shaksi ahaan adiga maxa ma jirtaa maraa fadhiisatay aa isdhahday waqti maadaama nafsadaa la qaadatay aa isdhahday coronahan waxaan ka bartay hadda kadib tusaale ahaan in qorshe labaad aan samaysto miya yani waxyaabahaas oo kale wallaahi hal cashir baan barta weyn haye in aynu inagu nahay qorsheeyayaal ilaahayna uu yahay go-aamiye allahu akbar igu celi igu celi in aynu inagu nahay qorsheeyayaal ilaahayna uu yahay go-aamiye jamiil yaa macnahigu maaha marka hore inaanan ogeyn in ilaahay go-aanka ugu dambeeye leeyahay waan ogaa sax laakiin ficlan baanu arkay dhabdhab baanu arkay allahu akbar waa sanadkii iigu qorshaha badnaa 2019 2019kii aad buu mashquul badnaa nasiib wanaag waa sanadkii aynu kulanay ayn isbaranay wadajamiil sanad aad u fiican buu ahaa oo khayr leh wax badan aan ku fikiray baa sanadkaa aan qabanay oo aadan ugu helo aadan ugu farxay sanadkanna waxaan ka fikirayay kun jeer wax ka badan wixii hore in la qaban karo ma aragtay oo sida loo fikirayaa si hore ka weynaato ka fiicnaato marka qorshayaal badan baa halkan igu qornaa qorshayaal badan baa halkan iigu qornaa nasiib darro qorshayaashii maanta waxay noqdeen qabyo eberandana anaga eber qabyay noqdeen marka hadda halkaa waxaa liis ku qoran haddaad aragto halkaa waxaa liis ku qoran haddaad aragto iska niyeysa ma fahanta iska niyeysa maka waxaa yoo dhan adiga arkaya iska niyeysa la ilaha illa allah kuma laakiin ilaahay baa khayr og ma aragtay markay culaysyadu jiraan ma aragtay waxaa mar walba ku xigaa fudayd iyo farxad iyo maaragtay wanaag ilaahay baan rajeynaya inuu waxii naga maqan wax khayr leynoogu bedelo laakiin sanadkan wallaahi sanad aad u qorsho badan buu ahaa wax badan baan ka fikiriyey
meelo badan baan ka fikirayna wax ka qabto, dhinacyo badan oo nolosha aan ka fikirayna wax ka qabato, dad badan baan ku heshiinay inaan maaragtay shaqooyin wadareed wada qabano nasiib daro. Waxaan ku dambeyni in nin baa wuxuu yidhi aad iga qosliyey, sanadka 2020 waxaan filaynay in gaariyaal duulaya aan samaysano. Nasiib daro waxaan ku dambeynay guryihii la fadhiya, faraha dhaqda haystaaba nin 2 mitir isku jira. Waxaan dib ku noqday buuri 10 ka soo boodo faraha dhaqda isku dhawaan 600 iyo 700 sanadkan. Maxaa qorshahaaga ahaa koronuhu siduu u saameeyey qorshayaashaadii noloshaada shaqsiga iyo nolosha shaqadaada? Aniga ustaadkii ilaah ku xifdi, aniga horta waxyaabo badan ka bartay korona. Horta waxaan ka bartay waxay tahay wallaahi qiimaha ay leedahay iyo nicmada ay leedahay caafimaadkan. Hadda ani adiga aan ku wada hadlayno caafimaadka qiimaha ay leedahay, sababtoo ah maalin walba newska maka aragtid, maalin walba isbitaalada maka aragtid oo wada buuxa oo dad badan oo xanuunsan iyo wixlamida midna qunfacaya midna wixii kalahaya, adiga yani waxaa soo xusuusanaysaa waxay tahay intaas sano ilaah subxaanahu watacaala caafimaad uu ku siinay adigoo aadan dareensan qorsho kale ku mashquulsaneed, in aanan ku mahad celin waxyaabaha ilaahay i siiyey, in badan aan raadinayo waxyaabaha iga maqan oo keliya. Cabaaran fakir waxaan soo xasuustay nicmadooyinka ilaah subxaanahu watacaala i siiyey inay tahay yani waxyaabo aad iyo aad u waaweyn. Caafimaadka ka mid ah kow, labaad waxay tahay xornimada. Yaa Allah, hadda adi maxaa idhahaysa yani maalmahan dhan guriga ku jira sax maqbiyan dhaan anaga maqbiyo guriga dhexdiisii baa welibaad ku cabsoonaysaa. Waxaas leedahay qof faamiliga ka mid oo baxay armaa lasoo haleelay guriga dhexdiisii adigoo fadhiyaad weli baqaysaa, subxaana allah. Ma haddaa guusa lahaad baqalaa ma fahmta labadeenii subxaana okay okay oo guusii wadaa ma fahmta caafimaadka xornimada caafimaadka xornimada qiimaha ay leedahay inaad iska baxdid yani adigoo waxba aadan ka baqaynin aadna soo laabatid adigoo yani waxba aadan ka baqaynin fahanti labo. Iyo midka saddexaad hadda adaa sheegay waxaadhaada waxay tahay yani ani waxaan bartay waxay tahay qadarta wax laga wado micnaha qadar maxay tahay yani badanaa dadku waxay u maleeyaan yani qadarta si qalada u fahansanyihin. Micnaha qadarta sax ayaan bartayba oo awel kutubada aan ka aqanay oo keliya taasoo ah midka hadda aad sheegaysa af soomaali qox badan ku sheegtay, taasoo ah adiga waad qorsheynaysaa yani waxbaad leedahay birida samey biridanba samey ilaahayna waxaad aad qorsheysay asaa go'aaminayo mala sameynaa mise lama samey maayo ilaah subxaana watacaala ayaa go'aaminaya. Marka waxaan ka wadaa waxay tahay hadda adiga qorsho badanaa lahayd dadaal badana u bixisay walaalo badana wacday invitation badana lagu soo diray tikadaa laga yaaba in lagu jaray oo waxa dhan la diyaariyey adiga wax walba waa samaysay, laakiin waxaa bartay waxay tahay yani awoodda ilaahay wax walba inaga sarayso yani ma fahanta, taasna waa bartay qadarta micnaha qadarta dhabta ah iyo mar walba inaan ku kalsoonaado. Iyo sidoo kale waxaan bartay waxay tahay inaan nafsadeyda waqti aan la qaato, wallaahi in badan awel waa la mashquulsanaa laakiin hadda sida u bilaabday anaa dib iskugu laabtay ya Abubakar waa kum ani badana waxaan ku mashquulsanaa dadka kale oo keliya kale boqolaal waxaya ku mashquulsanaa laakiin Abubakar waa kuma yani dabeecadaha aanan wanaagsanayn aan jeclaa inaan sii qurxiyo ayaan ogaaday inaan sii bedelo iyo wax lamid ah cilmi badan wax aqis badan ayaan bilaabay. Marka dhinacdii laga fiiriyo waxyaaba badan aan ka bartay inaan waqti nafsadii aan la qaato ustaad. Maasha allah maasha allah wallahi waa cajiib ustaad. Waxaa jira xikmad maalmahan dadku aad u isticmaalayaan oo la yaab leh oo maaragtay xikmad badan leh, laakiin aad moodo inay ku yara hoos qarsoon tahay arrin la iluusan yahay. Xikmadaas waxaa waaye haddii aadan kasoo bixin quarantine-ka iyo xilligan badxiranka ee guriga joogida ah, marka uu dhammaado xilligani, haddii aadan soo bixin adigoo xirfad cusub bartay, shaqo cusub sameeyey, ama wax cusub iska bedelay, haddii aanad kasoo bixin, marka horeba waqti la'aani kuma hayne, edab darra ku haysa. Ugu cali, ugu cali. Soomaali qurux badan, wallahi. Ingiriiska ku qoran tahay, laakiin waxaan isku dayayaa Soomaaliyeed. Waxay leedahay
haddii aad ma aragtay waqtigan quarantinekeede guryaha jooga la yidhi bad xidhanka markuu dhammaado haddaanad soo bixin adigoo xirfad cusub bartay jamiil shaqo cusub abuuray sax isbeddel cusub sameeyey ama wax kaa dhinaa oo kaa baylaxsanaa baylax tiray haddaanad soo bixin marka horeba waqti la-aani kuma hayn oo halel la-aani kuma hayn ee waxa ku haysay edabdarro maamulka naftaada wax badani ka khaldanayaan cajiib waa run marka dhinac laga eego ustaad waa run marka dhinac laga eego laakiin xikmadda qof walba kuma dabaqi karayno oo waxa jira oo inaan dafiri karin in xilligani uu yahay waqti adag oo mushkilad badan hata anigoo kale bixiddaydu ma badna maba baxo inta badan haddaanay daruuriyaad jirin aan igu khasbaya ma baxo haddii aan baxana amin gurigaan u badanahay gurigaan joogaaba laakiin guriga laftigiisii waxyaabaha ilaahay ina siiyey inaan maaragtay sida weyn u daraysanin waxaa ka mid a qiimaha saaxiibtinimada in la baxo bulshada lala kulmo saaxiibba la israaco faamiliyada la booqo meelo cusub la tago maaragtay dibadda wax laga soo cuno mararka qaar maaragtay socialisationka waa wax waa insaanka baahiyaadkiisa asaasigaabay ka mid tahay jamiil laakiin ma daraysanin markaan samaynayno cajiib okay waxa kaloo ma aragtay markaa gurigii aad joogtay laftigeegsii waxaad ku dareemaysaa culays inay guriga joogto guriga maaragtay khasabay ku tahay inaad joogtaa culays bay leedahay marka xaaladahan oo dhan iyo cabsida jirta iyo newska waxa ku qoran iyo qof aad saaxiibtihiin oo ku dhacay maaragtay xanuunkan laga cabsoonayo maaragtay qof aad garan og tahay ama aad si u garanaysay oo u dhintay xanuunkan dartii qof caan ahaa oo taqaanay oo mas-uul ahaa ama waalid ahaa oo xanuunkan dartii u dhintay maaragtay siduu u faafayo numberka tirada adduunyada xanuunkan qabta ee sii fidaysa maaragtay waddankaagii meeshii aad deganeed gaar ahaan magaalada aad degan tahay oo maaragtay lagu sheegayo inuu yimiday oo intaasoo qof lahayo waxaasoo wara oo maskaxdaada ku kulmaya waxay sababayaan culays bay ku gelinayaan baqdin bay abuurayaan anxiety bay abuurayaan marka taasina maskaxda caafimaadkii maskaxdaada wax weyn bay ka dhimaysaa marka adigoo gurigii jooga ayaa walwalsan tahay waa walwalsan tahay waa baqaysaa your uncertain ma hubtid siday xaalku noqonayo marka marka xaaladaa lagu jiro waxa ugu mudan ee la samayn karaa waa inaan baranno xirfado aan kula qabsanno sida xaaladdu u taalo marka haddii aynu maqaaladii hore iyo xikmaddii hore sheegayay ku dabaqno qof walba waxaa laga yaabaa qofka guriga qof inuu kusoo khasbay xanuunkan faafayaa inuu shaqadiisii ka tago oo uu guriga yimaado saa darteed biil aanu hayn ma u shaqaynaysaa taasi qofka xilligan aan joognaaba culaysa waaqican aan ku sugannahay laftigiisaaba culaysa waaqican aan ku sugannahay baaba u baahan inaynu iska kaashanno sidaynu u dhaafi lahayn inaynu isu wehel yeelno iswacno isu naxariisanno istaageersanno qof aad jeceshahay wacdo maaragtay qof adiga ku jecel oo aad muraadkaada aad wacdo qof caawimad aad u baahan aad inaan we need to reconnect waxaan u baahannahay inaan helno qaabaan ula qabsanno xaaladan culisa adduunyada ka taagan ya marka dhinacaana waa inaan ka yara eegnaa waa inaynaan ka eegin inuu qof walba u haysto fursad wax cusub ku barto qof kastaa inuu haysto fursad uu maaragtay naftiisa ku bedelo qof walba inuu haysto fursad uu lacag ku sameeyo qof kastaa inuu haysto fursad uu ganacsiga wado kalo oo side hustle ku ag bilaabo not everybody has that qof walba taa ma awoodo maanta xaalada ayaan ku jirnaa laga yaaba inaanay ogolayn marka waxaan yara filayaa in xikmadaas aan u baahanahay inaan ku ladhno in yaroo naxariista oo dadka uu noloshooda sida tooska a u saameeyey sida dadbanba aanay u shaqaynayn xikmadaasi in naxariis loogu daro maxay kula tahay ustaad xikmadaasi adiga iyo xaalka hadda lagu jiro aad iyo aad oto xikmadaas aa sheegaysay waa sax yani qof walba kuma dabaqimimayso qof walba lama dhigi karo yani waa sidaas dadka qaarkood yani guriga joog keliya lama dhigi karo sababtoo ah yani ma haystaan ilaa lacagtay ku noolaan lahay maahane maalintaas hadhadaad guriga joog berita muxuu cunaya maadaa siinaya jawaabtu waxay tahay may marka waxaan ka wadaa waxay tahay qofka laba midaa loo baahan yahay midka ugu horeya waxay tahay in uusan yani xiliyadan adag oto xili adagaa lagu jiraa saa sheegaysayba in uu ogaado in laga baxayo
إن إله سبحانه وتعالى وسكديو إن يعني أوجاده فإن مع العسر يسرا عليس وحكذا بفضيت يعني هبينك مجدي سوى بأيقول له يراتو إله سبحانه وتعالى وحب بلان قاعدة وحيطة اللي بعتد مغوض هذه سي زيادة إنه كاس سعرية إله سبحانه وتعالى وكاس سعرية اللي بعتد سوى أي أسي زيادة ما كو حانكوا وحيطة هاي مخوفك ما كو غوري وإنه تاو آمنة يعني وحاقبها وحيطة هاي إن نيوزك هذه أي كساميس نيوزك ما هل مخوف كان أدنت كان أدنت كان أدنت لكن إن عكلا إنه خوفك في غير تفاؤل لبعين رجو إنه وحي إنه أوزجلي وحي إن لقب حيو إنه يتهي امتحان يعني إله سبحانه وتعالى تقول امتحان يا صوبتا لا أبو غي نلاش يجير ذا وحي تهي سين لا امتحان إله أولي هي ليبلوكم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا أحسن يعني متك أبو غير إنه صوبتا محي تهي سي يعني اللي يدكم امتحانه وحالة في غنى يا وحي تهي أيكم أحسن عملا جواب هذا في غنى يا فعل كامكو يمادو لبعتكو قبطي maxaa ali sameeyneysa reaction kee ka bixineysa jawaabtay ka bixineysa hadii wanaagsan tahay ajir lagu siin hadii isma ka sheeytaan aktiis aad aadin aad aadin yani aadin stress as gelis yani habasho iyo maliya saas iyo qadartana aad ilowdid yani waa lagu imtixaanaya diba musibooyin dadka la fiiraya waxa soo baxay markaas waxay tahay dadka daacada ah dadku ugu wanaagsan soo baxay markaa waxa taas waa mid kale baad waxay tahay dadka guriga ku jirana وإني وقت يقول لك فائدستان إن أي سيد هذا شيء جس إن أي واحد قريان بوجاك تأقري حرفة عصب برا نفسد هذا دب وفيري أم الدين هأهات أم قرآن كبرا وح كبرا أما وحن وحن نفسد هذا كبع كرة أوقات يعني علم جاك الزيادة تحسن سلي الله بضاس مد يعني مهم ويا ما شاء الله ما شاء الله aad baan mahadsantahay ustaad aan hore ugu soconno maaragta waxaan aad u xiiseynaya inaan dhinacyo badan oo nolosha maanta ka sheekaysano laakiin waxaan rabaa inaan si yaroo degdega wax kaaga weydiiyo markii iigu kaa horreysay aan ku arkay ustaad waxay ahayd qiyaastii 4 sano 5 sano ka hor waxaan arkay qaab igu cusub oo wanaagga la ii farayo qaab aanan hore ula qabsan oo aan ka helay aad ii soo jiitay oo waxyaabo maalin walba aan arko iyo wacdi diidiya oon maalin walba arko oon masjidka ku arko oon telefishinka ku arko oon social media ku arko ayaan arkay in isaga oo qaab kale oo ka xirfad sarreysa loo soo gudbinayo waxaan markaa igu horreysay ku arkay waxay ahayd adigoo sameeyay muqaalo hal xadiis ah oo markiiba hal xadiis ah waqti yaroo kooban oo 2 minute 3 minute haddii ugu badato ah si fiican oo degan oo xaadi oo aad u qabow u sharaxaya jooga goob cagaaran oo aad u qurux badan oo nafta ay jeclaysanayso markaad xadiiskaa dhammaysana ma aragtay ka kacaya way taabatay waxaan dareemay in aad cusboonaysiisayba sidii dadka wanaagga loo gaarsiinayay ee ahayd un inta la hor istaago in la canaanto in la hor istaago in la baqageliyo inta la hor istaago in ma aragtay waxoogaha si dirariya canaani ku yara jirto sidaan la qabsaday ee wax laygu sheegi jiraa laakiin aad baan uga helay qaabka cusub qaabkaasina waa tasuura gelisa ustaad inaad in maasha allah ilaahay ka sukow aad noqoto dadka ugu badan ee ma aragtay dhalinyarada soomaaliyeed la dhageysto ee ma aragtay wacdigooga aadka loogu xidhiyay arrintaas ra'yi qaabka sidaasa siduu ku yimid sidee uga fikirteen inaa sidee uga fikirtay maxaa kugu dhiirigeliyay sidee ahayd ustaadkayga allah ku xidhiyay wallahi sida quxda badan yacni aad ii weydiisay tusaalaha u kal dhegdhegtay aniga markaan arkay in ay waddo u dhaxayso ama yani culimada iyo bulshada yani taas waxa akaysa waxay tahay muhaadara hal saac iyo baris ka socota 2 saac socota oo laga hadlayo taqwada oo kaliya sheekh wuxuu ka hadlayaa tusaale ahaan fadliga ay leedahay in la soomo
لابو الساعة محاضرة. إن الحمد لله نحمده، يا أيها الذين آمنوا. لليغت أنا دت كانوا مشخوصين يعني لليغت لقما يا لابو الساعة يقول لي استمعت وطن صبر كاس يو ما هاي دت كان أنا أدوك والمشخوصين هيدا ماكو وان فكرة وحان استا وحيتا هي وحكا عصبة لو باهاني وحكا دونا لو باهاني وحا لو باهاني وحيتا ألاب تيك أوي أو كم رعاوني دعوة تيك أوي سي قادة سيدي حصلوا كذا تيك أوي ها يعني هو مقايد او كلويان مقايد هذا ربت انها مقايد كل انت علماء واوين ليسو هذا ربت انها بناكو سي عوتنا يعني اني ليسو سي قادوا يعني مقايد الا قوي انت ودحي هلك دخاصوني ست اكو شيء يعني ما شاء الله ما هو حاسه هذا الطريق الصعره اديبو سوغي ادو ادو بلان على هذا التيك توك او التيك توك سوغي هلك دقيقه وحان كو سو كوبيا وحي تهي يعني النبي صلى الله عليه وسلم سداس ايو اها النبي صلى الله عليه وسلم وحاله سي وحده جوامع الكلم يعني هذا البادن اي حكم سكوبيا وحتى اريا ادي اد ويرو معان بادن انا واحد ما سمين انا قا وحان سمي وحيد احاديثو يمكن نحو كان سو قاداي تا ان با غدبي وحان كلا اوغادو وحي تاه دينتا اني مودن تاهي ان لو دو ميلها قوخ بادن دينتا قوخ دا جعشه دينتا فرحان يا كل سنتا دينتا دول عدينا كل سنتا ما ان شيخ انو استاغو ان الحمد لله قالت حرامي حلال دينتا حرامي حلال ما اهن مي حرام وشن وحو كلية دينتنا وحلال دينتنا وحو في بنانتها إله سبحانه وتعالى قوانك موسى الأسود الجن إلا نوو أتكي أنا أدقى سؤالك هو دينا أنا إذا سألت أتكاد وأنا إذا سألت أتكاد إله سبحانه وتعالى موحبة زيادة يا مي مي يا أوفي عنتا وأنا أدقى إله وحولي ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى قوانك ما ننكو أسود الجن سيان كو أتكي أو مروب إي حولي سأدرين دتك قاكوت يعني قرآنك ما كيقنايان إيه وعدي ما كيليس وحما لنا إن عليسي أذيك إيه تمي دين توا فرحت إلهي سيدو صلاة وكو أمر حكو أمر يا فرحت إلهم عليا قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا ها فرحان بوليا بخوك فرحت بعد هيستان الله يعني مية إذا فرحين بولي سبحانه وتعالى يعني ألا تفرحوا ألا يعني لا أولي هاي فليفرح فرح يعني ما كو عقول وحيتاي دينتان ارك اني مضنت نبي صلى الله عليه وسلم مغبو دول عدين جري علماء القاق وحي نوتس نبي صلى الله عليه وسلم انه اها قف جهاد وكليه ومي نبي ما قصن نولا لحدن يا سدح سنه ايو نولا لحدن سدح سنه دغال مو كجرمي انا ما تاريخ هذا بوقت خا كود عقيو بدر احد يو خندق ما الله يعني ما انت اذن دغال الجهاد وكليه انا لبغي لكن دينا كل قوح بلن ما انا لبغي نبي صلى الله عليه وسلم وحاسكي سلا قبيسنايو ما انت هذا شيخ قوي دي حاسك من قوي سكر سبحان الله وكليه ما حاس سبحان الله النبي جديد على قوي صلى الله عليه وسلم اهو ما تيجي اوي اوي يعني ما فهمت دتك بونا وحاله بر وحيته هي ان يعني اله درتيس اي ودنتان لما برن اله درتيس الى انه لاده الله اله درتيس انا اقول له لا تدان كم مهم سنه دتك بونا وحاله بر dadka waxaa la baray waxay tahay in yaan ilaahay dadtiisa loo dhinto lama barin in ilaahay dadtiisa loo noolaado ilaahay dadtiisa ina u noolaatidana ka qiimo badan ka qeyb badan ka wanaagsan in ilaahay dadtiisa yaani aw dhimatid sababtoo ilaah subxaanahu wa ta'aala muxuu abuu ma taqaanaa ilaah muxuu noo abuu anaga muusa noo abuurin cibaada oo kaliya may laba aayada jirta quraanka ilaah uu ku tilmaamay sabab uu ku sharaxay sababta noo abuur midka ugu horeeya waxay tahay yaani in aan adunkan aan amirno adunkan aan wax ku ziyaadin anaga ina wax ha ina amirna adunkan anaga ku noolaana ko kadibna hadafkeena ugu sare ugu dambeey inay noqoto jannada yaani ila wuxuuna leeyahay adunka la meel kala idin la qaba su'aalna ku weydiina sheekh ila subhanahu anaga ma kuuna abuuray halkee ayuu nagu abuuray ko aadam ma kala abuuray halkee lagu abuuray halkee ahayd jannada ahayd soomaahan يعني إله سبحانه وتعالى عنجي أذي إذا ماتنا جنون الله غبكو بس تحس بشارة أبا كدب إله سبحانه كدب آدم ولا امتحانه وحبال هو امتحاني كدب امتحانك وهو يقول لي سنوي تحس صوت إنه أدوك ويمال أوكي أدوك مو كويمال إله سبحانه وتعالى حكير وحيت عاد وجهه آدم لوير وحلوير وحيت هاي يعني منهج بانكو صدرية وحبانكو صدرية قف كراعه dib iyo murug iyo walwal iyo cabsi mala kulmay yani farxadii uu jannada ku noolaa oo kale ayuu ku noolaanaya culimada diinta islaamku waxay leeyihiin mataqaanan sheekhu islaam ibn taymiya wuxuu leeyahay qofka aanan gelin jannada adduunka ma galo jannada aakhira waliga ma qash qofka aanan yani adduunka aanan gelin janno iyo barwaaqo iyo khayr iyo farxad ma galo jannada aakhira markaas la weydiiyo waa maxay jannada adduunka jannada adduunka barwaaqada adduunka maxay tahay markaas wuxuu yiri waxay tahay dhikri ilaah subhanahu wa ta'ala salaadi cibaadada iyo dadka akhlaaq wanaagsan inaad la dhaqantid taas yani
dadka qaarkood waxay u arkeen in dhib ay tahay, laakiin diinteena waa farxad. Marka taasaan arkay, iyo culimada qaarna ayagoo yani wadadaas aanan isticmaalaynin, hadday isticmaalaanna inay wax ka gaabinayaan, xitaa media xitaa inaysan si fiican u isticmaalin. Waxaan istaa waxay tahay waa majaal, waa meel fiican mudan inaad buuxiso. ما فهمت أستاذ. الله أكبر. والله أبو بكر الله أكبر. نعم أن دين عاد استاكتي يو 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 حقشة عاد استاكتي أتكشر راح يسمع ركتي حديد كإلهي يو نلش الدم بي يو نلش ونعكسنا الدنيا ويرت عدد كيرا جارهان دت كدين تي نجوع ديا حقشة ده سو كلتها يعني ويرهين وحوين بان نلش بالشدة يسكب الدليل ها هدي أي أنجل كاس أما perspective كاس لين عاد سوي استاجي لسوي استاجي لها مدنا وكو دغي يا أستاذ ها سندوين كوه لحسن كوه وكلا يعني هذا يعني لا تكون أجيدا مهمة إلا هذا عقد هذا شيء يسي يعني دعوة الملك بتكلم تصيح أو يوحلم ده لحسن كوه علوم ذقار علماء قار يعني أي واحد يجي عن وحيته هاي أنيق أو بكرهان ما كان كو أم بلابي يعني كو ما كو فيسبوك أم بلابي كو يا ما كان بلابي واحد يجي عن وحيته هاي علماء أول أفتن سنة واحد برين جيران ما كاس فيديو يوانا جاي دو بجيران إسكف لي صديق مال إسكف لي سيد يجيران كسب أنت تجارس أفتن أفتن سنة أبو حيد يجي أفتن سنة واحد صبر وكو أفتن سنة واحد صبر كده بلا بعد هذا حلال أنا أنا محمد كنا واحد مفتوني أنا جا حديث أو واحد شيء ويا فضيت أنا أنا جا ما هن عروت أي وجهين أنا واحد شيء جا عل أنا علم وين كم شيء أنا محمد كنا حديث أنا أوقت هاي أنا عكلا كده سويا يعني قف أبو أوجي قوان كنا قص أجرنا تا صح حال حديث أو فضيت أنا حتى أحب دسنت أو كم ده يعني من قرأ حرف من كده قف كأقيا هل حرف كم ده قوان ك طبعا طبعا حسن هذا وليه كاسر بقينا سكر قوح دون أكو شيء بس أنا ما فتول أنا ولي ما فتول ما دي طلاق وفق هاكو فوتها يل أيه كل أنا ما حد ما قال لي شيخ ما كل يجي يروح حتى يسكر في أفغان سنة حد مي آمين هذا كله يعني أنا إصوع عيان سأي ويديان مركز كدينا لقول لي هاي ولا الله أبنك ما حد أبنك يا أستاذ حرام سوما هن فيسبوك إن لقى إنستغرام هذا ما حلال يينا ونا جان قرنا يشفيه سودكي لها أفرت سنة كديب شيك أوبا هذا أنا مركز كدي ما كل يقولي هي أنا إيه ومعنا وحولي ولا لا أفافي ها هاف مليون ما أنت جاي إيش يا خليك ما حد ما حد فافي ويد هذا قبل يقع قوم بطل يعني وحن كولا ما كل حيتا دي مكي أو ما كل جوري أبلابة يكو هذا وأنا بدنا أوجد لكن ما كل جوري واحد يقولي هي إسكف لي صو دي علم بدنا بارو كل أيضا صار هذا أنا أكسيد ده إلا يعني جامعة إسلامي إسلامي ستدي عن سمي وسي صعدة هذا يعني ماكو حان كوا وحيتها ماكو كوا وحكوا ليهن ما سمي كرتيد ما يلي اللي كرتيد يعني كذالنا أيق أك بحكوا لي والله ما لا يعني بوس وين أي أيات بوحسي وحكا هجد دعم تاس متخانات شيخ ويل أو دالي أي يعني شيخ يو ويل كي أي مالي سعودي هلا دلت هلا وات أنا الصعودات أي ويل كحوي وحيت أبو سبر سبر هواينا لقلو أبيه شيخ واي إذا هاي فيسبوك اسكناب اساسا بك قادو يبو يا شيخ يعني معك معك ايضا يعني مركز اي دتك اكي ماكو عنك والله وحيد هاي قف والله هذه دابنيه رجل له غيال له بيكس له وحقنا غبا انه نولوشيس كسو صارو دين هنقطو اما الدنيا ورؤس عصاحي بليف الو باهي انا امن تيت غدا هاجا امن انا سمي كرتيت مسكح لاد وحا كو هيسا وحي تاي دمادك دحدحنا اسكلا دماد كاس ما حربت انا ناخذ ما ملعق ما نغبت انا سميت ما حربت انا ناخذ بوفسو ام ما حربت انا يعني امدا عابسيت او يو خلميدا ماشي او دمبيت تيك سو وانا سمي كرتا صوبت والله سمي مع قلب ادي هدي للسمعين دي هذه يا كاحقة ما لقى حقة قوش وسؤال واي عقبة سول بو أذكت هاي أذاك أذاك حبيبي تاسع من سنة يعني الله أكبر إنك رابع غير كوهري وصو تمر والبطة كاسكود ضيع وحي عقبة ذاك دي بيجو ليستان جميل وحارب أستاذنا وحي كشكته قاب كعب أوف وجد بيني سي معركة تي وناجو قاب حلت قارة أبو ربوها وقار رنتي تتك أد شو شيء أديكنا ده شعبية بدن كو أبو ري أو كارد دقي قف أد لور دقي يستو ولا متابعي
waxaan meesha ka maqnayno iyaduna aan rabaa inaad in yar wax nooga sheegto midi waa halgudbinta sidaad u gudbinayso sidaad u sheegayso halkaad la eeganayso goobadaad ku samaynayso midina waa agabkaad isticmaalayso oo noqonaya midiyihii kaasi isticmaalkiisa iyo sida uu kuu caawiyey inaad gudbiso wanaagga oo dad badan aad gaarsiiso siday kugu suro gashay sidee ma miidiyahaad baratay ma maaragtay waxaad samaysatay koox kaa caawisaa maaragtay soo saarka muuqaalada quruxda badan leh mise si kal sidaysa ra'yigaas ku timiday waayo xilligaasi ma ahayn xilli aada loo fahamsan yahay in lasoo saaro muuqaalo qurux badan weyn gaar ahaan marka wanaagga xagga diinta la sheegayo dee maaragtay ma jirin maaragtay production aad tayo fiican ma jirin akhtar unbaa ladaba fadhiisan jiray markaas ma laba saacadood la wacdii jira dadka youtubena lama soo gelin jirin iyo facebook iyo social media midna cajalada waxaa la dhigi jiray studiyaal studiyaashaas qofka rabaa kasoo gadan jiray rekoordadii cajaladaha lagu daawan jirayna waaba dhammaadeen kolka waa laga sii bixi rabay marka media isticmaalkiisu waxaan dareemayaa inuu ahaa arrin muhiima oo aad isticmaashay taa wax yar ka sheeg sidaad u bilowda ustaadkay horta ani hobi hobiyaal badan aa leeyahay hobi waxyaaba aan aad iyo aad u jeclahay waxaa ka mid a waxay tahay ha foto inaa waxyaaba aan sawiro kamerada iyo kaamerooyinka inaa wax duuduubo iyo aniga yani iska dhaaf hadalka meel iska dhigbo waa jeclahay iyo video editing professional anaa ku ah mi aamine haddaan ku dhaho walaalaha qaarkood waxaa laga yaba in isla yaabaan muuqaalada qaar aan soo geliyo facebook ama youtube aa isleedahay fariiq dhanaa lagu duubay kameramaanka waa ani editingka anaa sameeyey waa aniga qofka hadlaayo waa aniga facebook lagu soo gudbinayna waa kiiga kulli anila waay all in one allah yani editingka ugu fiicana barnaamijta aad arkaysaan dhammaan adi ani ilama ahanba hal barnaamij qof editing ii sameeyey kulli anaa sameeye wax walbo youtube iyo instagram la soo geliyo ama facebook editingka dhanaanaa iskale dhinac walba ka fiiri taas waa kow kaameradan aada u jeclahayba yani duubitaankii focuski iyo wixii lamid ah marka ugu hore waxaan ku bilaabnay kamera ma jirin mobeelka kuduubi jirin mobeelka yani marka waxaan ka wadaa waxay tahay waxaa daa rabtid caqabad kaa ma celin karaan ustaad rabitaanka ugu muhiimsan hal waxaan ku sheega kamerad oo dhan waxaan soo gadanay mi aamin adanko kamerad oo dhan waxaan soo gadanay waxay tahay meeqa waa lix bil ka hor kamera oo dhan kamera oo anagaa leenahay lix bil ka hor ilaa maalinta i baratay waxaa lagu duubaya wuxuu ahaa mobeel aamin hama aha aamini editina lagu sameynayo kulli anaa sameynay kulli xitaa barnaamij dhanaa dhici jirta ustaad barnaamij dhan televishin laga soo daanayo mobeel aa ku duubi jirna sidee barnaamijyada waa idin sheegi karaa xitaa youtube xitaa aada waxaa ku qorta quruxda nolosha kulli mobeel aa lagu duubay nebi yuusuf qisadiisa soddon xalqa waay kulli mobeel aa lagu duubay yani barnaamij dhan lasoo duubay kulli mobeel sidee yani tactic iyo caqli yar unbaa waxyaaba unbaa lagu dadaraya waxaad xasuusinaysaa xikmad odhanaysay haddii uu rabitaan jiro waxa jira dariiq la maro waa kana taasa aaminsanay ma rabtaa haddaa rabtid qalbi dacad ee kaa tahay wallahi habeena usoo jeeda ani habeenada qaar wallahi waxaan raadinay ani mi aamina barnaamij marka ugu horeya barnaamij xitaa lacag barnaamijyada qaarkood editing lacag qaali waa sax habeen dhan waxaa raadinaya asoo free ah asoo free ah meeqa habeen usuu jeed barnaamij free a raadinaya maxaa free ah free cod maraa waxaa xitaa isku dayay inaa barto hackinka karaaga cod kalesa u raadiyo siri numberka wallahi bilahi adduunyaan soo mara waad wax walba yani barnaamijkaasaa rabta inaa isticmaashid mana isticmaali kartid waa qaali $500 ma barnaamij ku gadanay adiga yani meel kaasoo gelaya toosna ma jirin allahu akbar cajiib wallahi cajiib wallahi ustaad cajiib ustaad marka editingka markaad samaynaysaan intee in legbay kugu qaadanaysay inaad video keliya edit garayso waayo markaas mar sii horreysay bay ahayd hadda dee adduyadiiba way horumartay maaragtay intaasoo waxa jira application oo wax lagu edit garayn karo timekoogii waqtigooguna uu kala duwan yahay waxaaba jira mobilka laftigiisa hadda editing tools uu la yimaadaa mobiladan dambe gaar ahaan iphoneka dee isagaaba editing tools gaara lay uma baahnid inaad computer geliso soo edit gariso
marka aad bilaabaysayna intaa mobil ku duubtaan haddana computerka aad gelinaysayn ee soo edit garaynaysayn haddana celinaysayn waqti intee leg baa kaaga bixi jiray ustaadkayga waxa markaa jeceshahay waqti ma xisaabinaysa wax marka aad rabtid aad ku raaxaysanaysid sikin iyo waqti hadda ma ogin baana sababta ustaad waa jecl ani waxaaba jeclaa ma taqaana aadoo ka hela hobbigay ahaydbo ha la daawado mise ha la daabanin ina ani isoo duubo ummad wax u sheega aan geliyo saddex maalin ay u qaato anaa taasa ku raaxaysa waaba ku raaxaysana raaxa iyo ahaydbo yani dadka qaar kuli xitaa waxay weydiiyeen safarada badan daal ma keena miya wadamada badan aa aadaysid ma daashid miya ani waxaan ku dhahaa waxyata sida loo daalaa wax aad jeceshahay markaa samaynaysid waa ku raaxaysanaysa yacni daal ma jirto iyo waqti badan taa dambe si fiican baan kula arkay markaad qabanayso wax niyadaada ku weyn ood jeceshahay daal ma jiro waxaad daalaysaa marka aanad qabanayn waxaad jeceshahay jamiil wallahi eray macaan badan ku dartay markaasaad aad u daalaysaa waxaan arkay qof asxaabteeda kamida oo instagramka kusoo qoray niw waan daalanahay waan daalayaa mar walba daal baan dareemayaa waxaan qabto oo dhanina waan hurdaa oo gurigan u badanahay joogintiisa haddana weli waan daalayaa marka waxay kusoo dhacday dareen ah waxa ina daaliyaa waa qabashada waxaynaan jeclayn oo niyadda waxayn jamiil laga yaabaa xaaladaha hadda aynu ku sugannahay ee koronaha oo kale inuu sababay inaanad qaban wixii aad jeclayn oo guriga kugu xareeyey sababtaa darteed aad daal u dareento ayaa laga yaaba marka waxaynu ku daalnaa qabashada waxaynaan jeclayn baan ku daalnaa in ka badan intaan ku daalno qabashada waxaynu jeclahay marka aad baan arintaada ereygaa dambe aad sheegtay ee ah inaad jeclayd sidaa darteed aana daali jirinba waa aad baan kula dareemaya irosanaid waxaan aad u xiiseynayaa marka la bilaabo wanaag ama riyo markuu qof waxuu ka fikirayo uu ku dadaalayo bilaabo laasim waa sunnaha noloshay kamid tahay in caqabad u arko in mushkilad u arko ama kuwa dad kaga yimaada ama kuwa dunyada kaga yimaada waan hubaa adigana caqabadahaaga qaybtaadi waad aragto way kusoo mareen maxaa kamid tahay caqabadaha kusoo mareen caqabadaha isoo maray yacni caqabad horta ma jirto toos aan isdhigi kara yacni waxbuu ka istaajina aniga caqabad uma aqaan ani waxa u aqaana waxay tahay xaalad adag oo laga sii soconaa ogeda yani ani bixino macalinkaygu wuxuu yidhaahdaa problem ha odhanee project dhe waayo mashruuc meel buu ka bilaabmaa meel buu ka dhammaadaa horaana looga socdo marka mashruucaan ka dhigno mashaariicdaad soo aragtay maxaa kamid ah mashaariicdaad soo aragtay dhammaaday ee soo dhaaftay waxaa kamid ah waxay tahay wala arinta haddaan ku sheega markaan kuwan bilaaba qofka ku dhahay oo kale afartan sano waxbaro iska sug oo kale a kamid ah iyo mar oo yani buug aan qorayay oo ku raaxaysa lagu magacaabo soo socdaa isagana su-aalaan kaa weydiin rabaa su-aalaha isagana aan rabaa marka mesh mudhiga ani caqabad badan ma aqaani yani hadda dhiiga covid labo ma xasuusta wallahi ani farxad iyo raaxa ku jiraa sheekh caqabad ma arki wali maasha allah waxaana sababaya haddaanan khaldanayn waxaad jeceshahay oo qalbigaaga ku weyn baad qabanaysaa marka dadka raadinaya waxay jecelyihin maxaa kula talin lahayd waxaan leeyahay waxay tahay dadka raadinaya waxay jecel yihiina ama dadka qabta shaqo ay neceb yihiin oo ay ku khasban yihiin badankeena waxaan u badannahay aroor walba shaqaan tegnaa markaan sii soconana waan cagajiidnaa markaan kasoo baxaynana waan soo degdegnaa intaan joognana waan naftaynaan cidhiidi kula jirnaa ma qabanna waxaan jecelnaha inta badan taasi waxaan ka dhexalnaa xanuuno badan dhiikar macaan stress chronic stress andthen inaad naftaada nacdo xidhiidhada kuu muhiimkaa qoyskaagaas qabataan isjiidaan wadkaagaa wakti la qaadan weydo mushkilada badan bay keenaan qabashada waxaana jeclayn ee ku khasban tahay inaad qabato haddaad qabato muddo dheer maxaa dadka raba waxaan leeyahay waxay tahay horta haddaad qabanaysid wax aadan jeclayn iyo aamin meel ku qoro waqtigaaga dayacaysaa noloshaadan waad ku dhedheeloysaa yacni maanta now hadda saacadda ay daawanaysid kadib waxaawaa maalinta iska joojin lahayd wax aadan jeclayn sababtu maxay tahay sababtoo ah yani sida haddaa sheegaysa wax aadan jeclayn hadda qabanaysid daal iyo murug iyo welwel iyo maanta anoo ka fikiraysaa iyo maqlayaa
يعني شقال مكي ادو حلقه من اسلاد مغلي يا دمي يا دمات كنا كنت كيرس يعني في حلم ده ما كان حكوا وحيت هاي وحات راديسا وحيت هاي يعني هديه الاله كسي قف انا يوم ده الهي هديه بوسي هديه ده سو تالنت كاي ادغ يعني الله سبحانه وتعالى وحبوك كوف زين نبي صلى الله عليه وسلم هي كل ميسر لما خلق له قف والبوحالو فدي وحا لو ابوري ايرادي وحا لو فدي يعني فدي سو ادغ وحاس بدي سو حيت محان جعله محان جعله حليه فراقه انا سمي 8 سنه كده محان جعله سيده ربا وحا ادي اجعش هي غادي تالنت كاي غادي مكا أتغادي سيد بواجه جت حتى لقى قوي ما كا أتغادي سيد أدي شد عن تسمعي ومهم إن أدي وقت تلقى ضغط أدي إصبر أدي يعطى أنا وحامس أنا متقانا تتكبرنا وحي غادي أنا هدف كوضيء وحي لم يدا هيا جاي اسمي قانا أنا وحامس أنا أدي هدا إصبرتك أدي جم محان جعلة محان نعبة محان كم محان كم غوجودة محنا محان كحنا دبي عاد أنا ما هدا إصبرتك وأجاني سمك سوحة جعشي marka waa muhiim isbaro adiga adiga yaab tahay man anta adiga kuma tahay adiga iyo hadiyada ilaah subhanahu ku siiyay iyo meenada yaalanta ilaah ku siiyay yaani waa maxay haa xikmad badan aad aad yaani aad aad jirt maqoob aad dhahay fiidiyadaada way iga luntay waa jaclaan lahaa ina aad aad sheegto oo hadii xusuus ustaadsi yaani qofka ilaah subhanahu ta'ala inuu hadiyad uu siiyay iyo arin uu siiyay inay intaan waxa jirta حكمتها سوى حكمة عجيب واحد ترى هذا إلهي قفك أوكو أبوري أبور كاغن قف حد أبور كاغن أطاي واحد يدي وإلهي أديك كسيي عجيب إلهي هد يدي أدو علينا يسيت سينا يساينا وقفك أدس كدكتو وحا أد نفتا أدك كدكتو يا سلام مركا هذا القوح بلا ما والله حالكا وحكو جرت حكمتها من نقوم كرتيد قف قيمة له أو إفتين له أو مال سرتش وجه من نقوم كرتيد هدي آدم هلين ذهب كايا لا ذهب ذهب كايا من هو أنت وشيء جديد بس إن تسوق وجات قف قات هاي مركات قف قات هاي وجات واحد وجان واحد قف في عن هاي مركات واحد قف في عن هاي وجات أنا واتسك راعي مركات راع أنا واتسك بعشرة صاحبه ورما وضينا هل مدنا إسكيل عليه بتكان لا تاسو ان اد اسكدك تيت قف اديغا ادان اهين بوفسو كو ربا اهاد بوفسو كو ربا اهاد قف كو ربا اهاد مغنا ادهين اسان ربا ان ان نقضو سببتو اما نقو كرتيت نفسد على عقابنا اس امتحان الهكم ابورن ان اسن نقطي بحا نقنيسا أديك باور يا أود أيات لذا إلهي كسي تابع دت كمال إسكليك علن كاجا ها أركان أديك مجا عاج عبد الرحمن عبد الرحيم فاضم خديجة جارجت إلهي كسي إلهي ككرامي كشرفي كعزي محد يعني قف كلا أتكلم يسا هاس امتحان كوب يا ماض ما شاتك لها حرنن قميص كلا حرنن حجاب كفاضم حرنن adiga adiga noo ahow taas waa muhiim ma laakiin maalinta magana aad ustaad maxamed cumar markii aragtay asoo microphone wato bulshada taagan sabab la qaadanay nin wallahi motivation speaker aan noqonaa oo bulle halkaas ka shinni qotow waa nin ustaad sagabaana oo dambe halkaas yaa duu haba jirtay xikmad ajeeba dhe xasuusireysa aad u ajeeba qofkii yiri ma aqaan laakiin waxa leedahay هكودالين إن أت هيسكودين أو هكودالين إن أت كنك توقف كله. عجيب. ويوقف كستو كله واللقات. واحد كل يك هو هري نفتاد. واو واو واو. إسأمين. نفتاد إسأمين. قف واللقات محاكوا ده يعني. هيسكودين إن أت قف كله نقطه. ويوقف كست شخصيات خلاص كعشقها. أبو بكر بس كعشق على الله يا أبو بكر يقدرك. أبو بكر والله قاتوني أنا أبو بكر لدالسي. قاتي بعصر إلهي. لقاسو كام خيوط جاي. مركا خلية الدنيا كوه حدري. ومحمد عمر ونفطة إذا صار كوه حدر. هذا اللي. نف كستو. متشرت الدنيا الشخصيات بيرحسن. ينف ما يلبنا ناس كتالوت قادر لحد. متشرت. عجيب. Everybody is taken. قف كستو والله قاتي. هذا يعني مبسط. محاسك امتحان قف كلام مركا عارس كده كده. مركا ما دام والله كوه حدري. بيها ويسدى دير بيسو هذا ويس آبين
naftaada yar yabyabo midna ustaad way noo dhumataa aad la yaab leh eeg anigu mushkiladda adduunyada maanta ka jirtay la yaab kale ma aragtay si yaro fudud loo xallin karaa haddii la fahmo wax ka mid a anigu waxaan rabaa inaan abubakar adaan ku caashaqsanahay in abubakar baa kaa fiican abubakar baa kaa hagaagsan all wuxuu haysta yaa ku siiya sidan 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 adiguna aanaad leeda adiguna aanaad soo tuumaysaa maxamed alla yaa ku siiya shaksiyadiisa yaa ku siiya nafsiisa yaa ku siiya alla codkarnimadiisa yaa ku siiya xikmadiisa ala aniguna inta in leeg baa leeyahay marka adigiina webiga dhinaciisa kalaa joogtaa xaggaygunbaa doog lagaa tusay xaggaagana abaarun baa lagaa tusay aniguna xaggaan jooga dhinacaagunba abaar laga tusay adduunyadiiba waxay ku dhammaatay inagoo saluugsan qof walba isagu inta yar uu haystaa aanay ku filnayn uu saluugsan yahay una jecleyn buu dhimanaya nasiib darada weyn adduunyada talabata halbaa u dawaa halka dawadiina waxa weeyaan inuu abubakar abubakarnimadiisa ku qanco inuu abubakar abubakarnimadiisa kasoo saaro wax inuu abubakar ahaanshihiisa ku qanco intaasna adduunyada ugu adeego dadka aniguna maxamed maxamednimadiisa uu ku qanco dhiso kabo kaabo xirfado ku qalabeeyo dadnimo iyo akhlaaq wanaagsan ku kabo uu intaa la shirta wado intaasay adduunyadu rabtaa adduunyadu waxay rabtaa abubakaroo abubakara inay aragto adduunyadu ma farxaysa hadday aragto abubakaroo maxamed jilaya iyo maxamedoo abubakar jilaya systemka ilaah adduunka ku abuuray maba ahanba laba kood oos taabanaya emer iyo hal emer emer ku taabanaya war kaarka haddaa tiraa saacaddanaan gelinaya mays qaadanaya macquul maaa qiyaama oo gelinaya walaa bila ilaa qiyaamaha dabadibad xitaa marka compatible ma aha isma galayaan isma qabanayaan la iskuguma talagelin adigana laguguma talagelin inaad qof kale noqoto xitaa laguguma talagelin inaad isku ekaysiiso xitaa laguguma talagelin inaad ku fikirto ood ku xamido inaad qofkaa noqoto no compatible ismaba galaysaanba saaba isma galaysaan marka aad buu qodobka aad ustaad leedahay qodobka aad ka dhawaajisay ee ah in qofku uu isagu isaga ahaado ouna dadka kale iska dhigin iyo inuu hibadiisa soo taabto waa laba qodob oo muhiim marka halkaa waxaan rabaa inaan dadka jahayno oo aan maaragtay u tilmaano meelo ka caawin kara inay ishelaan inuu qofku naftiisa helo shaksiyadiisa ogaado kadib wuxuu ku fiican yahay ogaado kadib waxa u raaco habeen dhaweyd oo lifeka ku jiray buugaasaan dadka tusay buugaasaan rabaa inaan idin tuso buuggan waxaa la dhahaa make today count maalintaadu ha tirsanto maalin kasta waxaad ka dhigataa maalin kasta waxaad ka dhigataa noloshaadii oo dhan inay maalintaa tahay marka buuggaa waxaa ku qoran tabo iyo xirfado aad isku helayso oo maaragtay aad shaksiyadaada ku helayso buuggaas haddaad raadin kartaan waxaa qoray john maxwell baa qoray waa nin caanoo buug badan qoray haddaad buuggaa raadisaan aad bay inooga caawin doonaa waxaa kaloo iyaduna aad inoo caawin kartaa waxaa jira onlineka internetka aad baynu u isticmaalnaa onlineka waxaa jira test iyo imtixaano lagu galo si aad shaksiyadaada u ogaato personality type testis baa la dhahaa marka way badan yihiin rag psychologistis oo horebaa dejiyay imtixaanada waana scientifically approved waa science ahaan baa la ansixiyey inay yihiin qaababuu qofku ku ogaan karo shaksiyadiisu noocay tahay haddaad shaksiyadaadu noocay tahay ogaatana sidii ustaad ku sheegay waxay ku fududaanaysa shaksiyadaadu waxay ku fiican tahay inaa ogaato hal mid aan ku dari lahaa bug haddaad sheegayso bug aad aad u fiican dadka badanaa ani waxay la tahay haddaad rabtid in aad si fiican u ogaatid waxa ku raaxaysanaysid iyo talentigaaga dadka badanaa waxaa laga yaaba inay og yihiin waxay jecel yihiin iyo sida u samayn lahayd inay og yihiin laakiin hal mid ma oga why ay arrintaas u sameynayaan why buug qurux badanaa jirto halkan oo isbuucan aan aqinayay cafwan oo lagu magacaabo start with why su-aal buuggan waxaa la yiraahdaa waxay tahay start with why wax walba aad samaynaysid yacni ha waxaa ku bilaawda markaad samaynaysid aniga arrintaa sameynaya sababtu maxay tahay sababtana ma aha money lacag ma aha taas waa qalad
تصالحان عقدك كويت هاي ها دتك خانكو تصالحان دكتور دكتور هذا نقد ما قايل لي موقت هاي طبعاً كل دكتور انا قنا تسمع يعني انا حلك هاي ركود قلي واي وحن كبق يينا اللي بعضها وتفعلها وكابق جميل حبيبي قف نمبا وحيري دتك قاربة ذو فقيرة وحي هاي استعرف والله عقد يا سلام اللي هذا حق مضبك وجعل النيوم ما لب صعدات ما لب صعد حكمتها مالن كان أركيبا الباب يفرني إن لله الباب والله يفرني إنك وحنو هاي سنة لعكت هنا تروح كستا هذا هدفك جول كم لعك جول معهم يعني أي دي جول ما عندي بليف لعكت كذب محاربتها يا سلام واحش والله كان لعكتي What do you want to do? Next, محاولة. Next, محاولة. What's the next? قلب كياد ودو استعد. قلب كياد ودو استعد. Start with why. وح والبا why. كبلا وح والبا. نروش هذا لأن حتى دتك يعني أوك حتى دتك بوجا حتى وقفي عن تدتك leadership كأيض. قف والبا أنا حاولت تلا وحيت أنا أقصدن. حتى جوريا هو يا ده عروت هذه حتى حاس كاري حتى هذا حاس على هذا حتى وقفي يكون في عن تاي. قف والبا وقفي عن تاي. وح والبا أنا أوقاتي why. دتك أنا واقع عليك. سبب دتك حتى هذا وكان على حسين كتا صوبته على أميزن صوبته هو بليف فيشن وكوا ما هن العكتي وحلا بس ما مك نكن سيمون سينيك اللي قال هو نن ونول إلا هذا في عمان وقرني وتوبر عالمية يوتيوب آد كده ليس وحتى كده ليس بوق بدون قوي لكن بوق أنا وحلت حتى تالنت يا دارب أنا بعت حتى ويكون أنفعي صوبته واي مك وقتي خطر عنا قنا exactly حبيبي أنا أديس أوري الله بقى قدر بانديش يعني الله بقى قدر واحد تاعي إن أتفرح دونته أو راح يسون دونته أو نلاش أتكفرح دونته نقاله هنا وكوف ضدان دون حد ذات قبنا يسوع حتى عشان جميل إن هذا الشو حد كوفي عن تاني واحد كوريان الشخصية ده دوقاته إن الشخصية ده دوقاته محاكاة عونية بوجن آخري كأستاذ كنت سنة آخري كم حلا make today count كأكلنا حلا start with why labada akhri waxa kala isku dayday inaad sameeyso waxa jira personality tests online ka ama google ka waxaad ku qortaa personality type test imtixaanka shakhsiyadaada inaad ogaato marka waxa jira mirror school raa way badan yihiin dhowr baa jira marka ka kugu haboon baad qaadan waxaad ogaan nooca shakhsiyad tahay taasina waxay ku furi albaabka ah inaad ogaato shakhsiyadaada marka sidaa tahay waxa ku fiican oo ku fiican tahay ama shakhsiyada noocaas waxa u fudud waxan iyo waxan تاسات قبل وحنا كورة شينا نهاية لا هي كوف زي صفر كيس إن شاء الله تعالى قوش ما كان قاعد المسج نوصله yes sir نصه ما أنت thank you نصه دعاء لك عربنا والله مي أمين أستاذ أنا يا وحيا بهذا أنشيجي إنه قف كان وحن لا نهاية يعني أديك أود أياجت كوج جرت أود داس جرا يعني وكتتو هنا وكتتو يا كايل حتى مركي لا حتى مركي لا هاي هاي هرتشد جين حقوسن حاجة وجدن بيس أرق مرك هذا لا ذي هل كاسو كلي أون أرق سيد هذا كوهاي مرك هلا ذي أنا جيبا يقول صصبة يسام واحد يقول صصبة يسام إيران وقف نالس كذي من نالس كذي أما ناق نال هاد وحي بس يصير يصير وقتها أودي بس يصير يصير وقتها أودي بس يصير يصير هذا وقت أك أودي دي ما يحسو يصير يصير يا سلام كعجلة هذه اللي أقول لها يو ما بلا جميل مكة وحكا مغب معناه وحكي لي أكرب نوحيتاي إن إنه دعوة سيد إيه أذيع إن أكو أرجع إنه أذيع ما دام ولكن ولكن أتاي أذيعه يعني كنا نلاش هذه نلاش هذه أغبي نلاش أكو قناعة سنتا كنا إن كنا ولد تا وكلي أغبنا هذه مالية بس يا سلام وتو أستاذ ما ده عادي قف إنه كوي متكون هاي يعني أنا جو سيداسة أو إسكا عادية أي مكان لقي استفيدوا يدا هذا تصالح معنا سكول كاسكا هاي أما شقادة عشان هذا كشقية يعني أنا ما لعده عن تاسه هدي لعده إن الدرين سدى يكو أبو تمكو خوف كاسكول هاي نسبب أيه إنه قشطين ولاش يد إنه بديش أستاذ والله سبحان الله سبحان الله خيبه أن آت كولي يا أبو عن إله يقوم هذا قوة حكم ذا سؤال شا قول خاص آت بيقول بديه آت بيقول بديه ولال نلاشين وحويل بعد كبدش شيء walaal maalina ayuu ku maayay ba ilaahay ereyiga ka dhaxsi walaal sidaas uu fikiray ba ka wareegay natiijadeedu ba isbedeshay aad bay ugu badiyeen fariimahaasi markasta oo maqlo ama arko qof igu leh noloshayda saameyn wanaagsan ku yeelatay oo sidaas aan u fikiray sidaas isku bedelay ilaahay baan u mahadnaqaa waxa ku dhahayaa allah
ilaahay ku mahadsanid inaad iga dhigatay qalab iyo agab aad u isticmaasho inaad dadka bedesho. aniga iyo adiga maaha dadka wax bedelaya. Allah yani Allah adigu ma lihid awood aan wax xabiibi wallahi أنت عسل شيخ هذه ملاوات شيخ والله أنا ما كان كل أحد ليه يعني مو يعني جيرك أنا أجرير مفهمت هذه ما دريت سيدي الأستاذ يعني كلمات كان قوية ضبط ما هذا الدعاء يقول سعد إنه إنستغرام كوخا هواي مفهمت ما قاعد أقول قوة الجرير والله وحدها